waxaa la yiraahdaa maxamuud xaaji ibraahim waxaan ku magac dheerahay macalin khaliif waxaan ahay tababare kubadda cagta oo soomaaliyeed deggan toronto waxaan imid halkan 1989 ilaa iyo haddaan degganahay ciyaalaa iigu dhashay ilaah mahadiis waaye waxaana maanta fursad fiican ii ah in maaragtay aan la kulmo odayaashii miidiyaha iyo warbaahinta u qaabilsanaa xagga arrimaha isboortiga siyaasadda arrimaha bulshada anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaan rabaa in aan wax yar ka cabiro ra'yigeyga ku aadan xafladdan iyo somali week barnaamijkeeda macalin khaliif inta aan xafladdan u gelin runtii jiilka cusub ee soomaaliyeed ee dhallinyarada ah waxaa laga yaabaa inaysan magac ahaan iyo runtii isboortiga qaybtii a ka soo qaadatay aysan garanaynin bal wax yar taariikhdaada isboorti ma noo faahin kartaa taariikhdeeda isboorti kubadda cagta aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo ciyaaray soomaaliya waxaana ka mid ahaa ciyaartoydii naadiga horseed 1977 ilaa iyo 80-kii nasiib wanaag waxaa kaloo jirta inaan noqday tababare 1986 ilaa iyo 89-kii tababare ku-xigeenka ahaa naadiga horseed markaan inta imidna shaqadayda tababarnimada ma aanan joojin anigoo weliba ku shaqaynaayo si maaragtay iskaa xoqabsa ama volunteer base waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo koox kubad cag ka sameeyey halkan oo tartan ka qayb gasha inkastoo ay jiraan dhallinyaro aada u fiican oo ayaga ka shaqeeya laftirkooda gacan fiican iga siiyey kooxdii ugu horreysay oo ka qayb gasha tartan ama liigaga ka dhaca waddankan metro toronto soccer association ayaan sameeyey oo magaceedu ahaa banaadir waxay gaartay ilaa iyo heer ah maaragtay inay ka qayb gasho toronto iyo eriyada nawaaxigeeda toronto district t n d league la yidhaahdo waxaan kaloo sameeyey koox la yidhaahdo somali staris oo iyadana noqotay championka metro toronto iyo divisional cabka qaadeen 1996 wixii ka dambeeyey waxay iska noqdeen cagajiid nasiib badan ma jirin dhallinyaro badan oo fursadahaas ka faa'iidi lahaa oo xitaa heli lahaa scholarship ama shaqo ku heli lahaa kubaddaas cagta way joogaan laakiin waqtiga iyo waxyaabo badan oo soomaalida dhexdeeda yaal ayaa ii diiday inaan maaragtay shaqadaas hor u sii wado